dadku meel walba hubku waa haysta xaqii xaqba waa jira hubku qolo gooni hadda hubku ma tilmaameyno hubkuna waxba ma keenin dalkana hub waa yaalay mar hore iyo mar dambaba waa soo galahayay waana yaalay hubku ma ahan muhiimadu waxa weeye arin la siyaasadeeyay door qodob baa jira oo baaritaan hadda aanu ku wadno arrimaha la xiriira amniga iyo cidda ka dambeysa waad ogtihiin waddanka dad badan oo nabadiidaha jooga nabadiidkuna waa ka faa'iideysanayaan colaadaha la hurinayaa inta nabadda ka shaqaynaysaahi way yar tahay madaxweyne axmed cabdikaariye wuxuu u magacaabay maamul gobol ayaa la siiyey oo ka dhexeeya labadaa beelood oo meesha degan oo walaalaha wiiliy abti wiiliy seedi iyo wiiliy naftiin maadeerba wada ah runtii iyo ilaa aamanuugi ilaa aamanuugi bay dadkaani isdhaleen ka awowo ka awowo isdhaleen waxaan hadda aan halkan ka qiyaasayna ma ahan wax afkaan ka sheegaynana ma ahan shabeel waa mahadsan tihiin waxaan rabay inaan baaq nabadeed u diro beelaha walaalaha ah ku dagaalamahaya deegaankaas galgaduud waqooyigeeda sida beelaha beelweynta direed iyo beesha mareexaan oo runtii dad soomaaliya oo ehela oo walaala oo isaga dhow aysan jirin taariikhduna wax badan oo ay ka qortay oo ehelnimo ah lagana faa'iideystay runtii dhowr jeer gacanka hadal dhex maray oo ku saabsan ceelal iyo deegaameysi ku saabsan looga faa'iideystay dadka nabadda diidan ay uga faa'iideysteen oo nabadiidka ah iyo dad dana siyaasadeed oo gaara leh ay beelahaas uga faa'iideysteen inay colaadaas ehelka ah oo dhimashada keentay oo dhaawaca keentay tirada badan leh oo xanibaada garoomada keentay oo caqligoodii iyo culimadoodiiba ay joogaan beelahaasi labadaba oo mas-uulkooda ahay runtii intii ku dhimatayna waa ka tacsiyeynayaa ilaahay ha u naxariistaan leeyahay inta dhaawaca oo ku dhaawacantay dagaaladaa soo noqnoqday aaggaas lander iyo la xiriira waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhaawacna allaha bogsiiyo intaas waxaa dheer duco ka bacdi dadka degan xeraale degan iyo dadka caabudwaaq degan ma ahan laba wadan ma ahan waa hal qoomiyad weeye hal ehel weeye hal qoys weeye halkaa qoys dadkii shalay ilaa wabxo ilaa ceelbuur agteeda ilaa laga bilaabo afka galgaduud meesha ugu dambeysa bariga xigta dadkii ka dagaalamahayey oo nabadiidka la dagaalamayey oo isku dhaawac aha oo isqaadayay weeye dadkii isdhalay weeye dadkii waxa weeye kutubada iyo cilmiga wada raacanahay oo xerta wada ahaa weeye wiil iyo abti weeye waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah oo nasiib darro ah maanta in laga faa'iideysto in la kala siyaasadeeyo nin dan leh inuu carada ku rafto aad iyo aad oo dhallinyarada jaha wareeriyaan fidnawada meel walba waa joogaa waxaan leeyahay dadka fidnada wada iska qabta si guud isaga qabta waxgaradkiinu deg deg u fariista waxaan ugu baaqayaa maadaaman wasiirkoodii ahay waxaan ugu baaqayaa inay gacanaha isqabsadaan wada hadal sameeyaan aan la dhexgelin saan looga faa'iideysan inaan la dhexgelin way is yaqaanaan xeerar bay leeyihiin ehelnimay leeyihiin wax walbay isugu turi karaan waxaa ku filan daaqsintaa ku filan oo daaqaa ku filan oo biyaha ku filan meelna ma kala tegayaan mana kala guurayaan dadka walaalaha ah ee xeraale iyo caabudaaq degan waxaana leeyahay ilaahay ha uga baqeen midnimadooda iyo ehelnimadooda ha ilaashadeen khaasatan waxaan si toosa ula hadlahayaa beelweynta iyo odayaasha dhaqanka beesha sade inay deg deg baaq nabadeed iyo gogol ugu fidiyaan walaalahood u fidiyaan beeshaas surre ama dir beelweynta direed ay la hadlaan oo gogol u dhigaan
تناسل إن لصمي بدن أنت أصلاً كباقية سبب توه وحن كباقية أن أولى هي أوليس كاس أنت لقى بروين تسد حق هذا أن أولى هي وحويه مسؤولية إن لموجية في عن مسؤولية إن لموجية هي في عن ديري و و ودر وأهل ما أهن دد ما أهن نجفق ما أهن أو ديجان كي دد كفق ما أهن دد كنا ما كلا فوقا والدومبيرو نكي يغان باي يغان الدومبيرو أيدي الدومبيرو على هذا هل كاسا يسال كو هيسا نحريس تاس إيه النمداز إيه إن لموجيو ولا هذا الدق دق إن لموجيو تناس إن لموجيو ويلاش قعناها لقفته عيد ماذا لكلا دركيو قول نبدأ إن لو قباقو أرنتها سان كباقية أو أن ربي إنان كباقو. وياي لكن وزير مركا باقة دري سو حالة أمم وقتها متك جذبتي فرين أفكار لقدرة أوي وحقبت كي أود كلا مامل كجلم دوب. سيد الله سعطان ملحوينها جلم دوب أحمد عبد الكاري قرقر وحوت تجي قرتي دجالك وحوت تجي دجمة حرالة. وحو تغي عابد واق دقمديه ده يو حو تغي إلان نواحيق اللحريرة تيغا مدى سودن بو مري أخيمان نبديه بونا او مري إلا قال كعيو تغي والله سعطان إلا يو ميلها كاشي شيء أو أي كود دقال لميين بيلها قارنة بدلانيهين قارنة قلمدوغيهين أرمان نبدا أنك حقا يغا كقلمدوغ أهان وانا يغو أنتهاي أمني ولمر ونو يحي لكن مرحديد داتكاو أي سنكولاق قرانين إن أمنه لجوده شقيه أو فتنته أي حوق بدن تحي وحويه وحقبة عن تحي وحبلن إن لون بريه وحبلن إن للسوق أي قبة عن تحي واجرا حرير بدن أو يود هذا البدن وياش نقدر نلو سمي حرير جده هاي تبدأ بواجرا تدكو واسكو حل قيسوي ما عند أو لبق قيس ما إلهي إذن كيس waxa ku jirta halkaas arrimo farsamo ah oo u baahan in la xaliyo waana insha Allah ta'ala ku gudo jirnaa waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda hadii Ilaahay idmo inaan baasha sadii Ilaahay waayayteeda hadaba waa qabowdahay oo wax dhiba ma dhicin waa intii hore intaan ka tacsiyeynayno waa intii hore intaan ka baaqayno in loogu sii dhawaado nabad la helo marka insha Allah ta'ala waayahay dadka dadkaasi waa runtii dhib badan baa kala gaaray. Waayahay, colaadda ma ahan mid yar sida adigu afkaadaba ka qirtay. Xitaa garoonkii diyaaradaha Cabdulwaaq oo markii horeba culaysaa saarnaayeen ayay u muuqataa in amni daradu saameysay. Marka tan garoonka diyaaradaha Cabdulwaaq ma dagaalka ayaa toos saameyn ugu yeeshay, wasiir? Arrinta arrimaha looga faa'iideystay dhowr qodob baa jira. oo baaritaano hadda aanu ku wadno arrimaha la xiriira amniga iyo cidda ka dambeysa waad ogtihiin waddanka dad badan oo nabadiid ah jooga nabadiidkuna waa ka faa'iideysanayaan colaadaha la hurinayaa inta nabadda ka shaqeynaysa ay way yar tahay guuxoodana waa inta colaadda ka shaqeynaysa warkoodu badan yahay waxa weeye garoonkana waa laga wada faa'iideysanayaa haddii Ilaahay idmo sida la socoto waqooyigaas galgaduud madaxweyne Axmed Cabdi Kaari wuxuu u magacaabay maamul gobol ayaa la siiyay oo ka dhaxeeya labada beelood oo meesha degan oo walaalaha William CD iyo William NFT maadeerba wada ah runtii iyo ilaa aamanuugi bay dadkan is dhaleen ka awowo is dhaleen waxaan hadda aan halkan ka qiyaaseynaa ma aha wax afkaan ka sheegaynaa ma aha marka maamul gobol baa la siiyay gobolkaas sidee ku maali lahaayeen oo ay ku wada cuni lahaayeen oo ay ku wada cabbi lahaayeen iyaga laga rabaa maamulkuna wuu caawinayaa mana u dulqaadan doono haddii Ilaahay idmo wax intaa dhaafsiisan oo dhibaato inay dhexmarto galmudug waa ka go'an tahay in deegaamada iyo dadka walaalaha ay nabad lagu soo dabaalo xilligan xasaasiga ah ma laga yaabaa hubkii soo galay gacanta rayidka bilo ka hor Cabdulwaaq deegaanada dhow ay dadku ku kala bilo laqaysteen in colaadahan ay kaga sii dareen maadaama dhinacyada hub waaweyn isku adeegsadeen barii la soo dhaafay intay dagaaladu socdeen hubkaas dadku meel walba hubku waa haystaa
حقي حق ابو واجرا هوبكو قالوا قوني هذا هوبكو ما تلمامه انه هوبونا وحنا مكين ان دلكنا هوبوا يا لي مر هري مر دنبابا واسو قال هي وانا يا لي هوبكو ما اهم مهمته وحوي اخين السياسيه oo sidaas idinku ba la socotaan saameysay isu socodkii iyo gargaarkii degdeg ah ee dadku u baahnaayeen saameysay barakicin keentay dhibaato dhimasho iyo dhaawac tiro badan keentay arintaas oo la siyaasadeeyay oo laga faa'iideystay dadka walaalaha ah runtii waa ka xumnahay inay inta garan waayaan dhalinyaradu waxaan rabnaa wax garadka iyo culimada oo diinku ehelkaas dadka meesha degan diin bay ehel u yihiin oo asal u yihiin ayadaas aqna hadii ilaahay idmo inay salka u dhigaan culimadii ba socota odayaashi dhaqanka socda wada hadalla socda ambaashatorro iyo wasiirro iyo cid walba oo dhan maamulka galmudug inta ka tirsan iyo inta federaalka ka tirsan oo dhan ba diyaar u ah inay qayb ka qaataan waxa weeye xilbanaan hore iyo kuwa dambe iyo intaba waxay diyaar u yihiin arintaas inay qayb weyn ka geystaan وين الله سوها اللي انديقا مدودا لبالا دي نعبا ما ملكا قل مدودنا ويكو قعن سيين أنقونا ديار وحان قلنا هيكو قشي إنان فيدنو هدي إلهي إدمو سيدا أقول لك سياها بدن حدنا إلهي وانو يسيري ومال مهان وحبا مدعين سيدا عاد لسعوطا وحان مرلا بالاد إيه مرسد حاد بقو باقيا تدكا عحرا لي عابد واق دقل ويو قودهان قل مدود با إني إلا شدان نبا دود إني إلا شدان إني إلا ليان ديقا مدى أي جوغان dulkuna waa ka badan yahay daaqsintuna waa ka badan tahay biyuhuna waa ka badan yahay waxaan sida alla socotaana meel walba waxaa fadhiya cadow kala fadhiya oo ayagu markay isdameeyaan cadowbaa u diyaarsan inay dhulkii deegaanka kala wareegaan afarta jeengadooda meelaha taagtaagan niman baa bannaanka u fadhiya oo fiirsanaya markii qoladaana isku baaba'do niman baa u diyaarsan inay la wareegaan rabaan marka arintaasna waxa weeye ha ku baraarugeen ragas waa kuwa gacanaha hays qabsadeen waqti kala ka sheekeen doona hadii ilaahay idmo sheegi doona xuduudada loo fadhiya waad ogtahay waxa dula jeeda al-shabaab ciidamada Ethiopia wasiir adigu ana ka gudbin farintaas igama dhagay yarid meel walba loo fadhiya cadaw oo dhanba u fadhiya meel walba oo ayaga cadaw u ah marka haddana laba cadaw iskaga dhigahay ayaga xiraal iyo caawada cadaw isuma ahan ehel bay isu yihiin gacanaha hays qabsadeen indhaha ha fureen odayaasha baaqyada diraaya ha joojiyeen baaqyada gacanaha hays qabsadeen baaqyada fogeynhaya colaada keenhaya oo nabadda fogeynhaya ha joojiyeen gacanaha hays qabsadeen dantooda ha aqooden maamulkuna ku gacansiinaya.